ciidamada Mareykanka ee ku sugan waddanka Soomaaliya waxay muddooyinkii u dambeeyay wadeen howlgallo waaweyn kuwaasi oo lagu beegsanayo xarakada Al-Shabaab. Waxay sheegayaan ciidamadu in ayna doonaynin in Al-Shabaab ay gabaad Soomaaliya ka dhigato, taasi oo ay ku taageerayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha kale ee deriska la waa sida uu taliska Afrika ee Mareykanku sheegay. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa warsi xaafadeed uu soo saaray ku sheegay in iyada oo lala shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar cirka oo ka dhana Al-Shabaab 13kii Janaayo 2021 ka fuliyeen deegaanka Buulafula ee Soomaaliya. Qiimeyn hordhac ah oo la sameeyay ayaa waxay muujinaysaa in weerarka lagu dilay hawlwadeen ka tirsan Al-Shabaab, laguna burburiyey xarun ay halkaasi ku lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inaysan jirin wax rayid ah oo ku waxyeeloobay weeraradaasi, inkasta oo marar badan ay dhaceen weeraro kuwan la mid ah ama duqeymaan idhaahde oo lagu waxyeeleeyay dad shacaba kuwaasi oo loo waday Al-Shabaab sida ciidamada Afrika ee Mareykanku sheegaan. Weerarka Buulafula iyo weerarada kale ee dhowaanahanba waxay muujinayaan go'aankeenna aan ku burburinayno awoodda Al-Shabaab iyo halista ay gelinayaan waddamada deriska ah iyo Soomaaliya, waxaa sidaasi yidhi Major General Degvin Henderson oo ka tirsan ciidamada cirka ee Mareykanka isla markaana ah taliyaha howlgalka khaaska ee taliska. Adrik waxa uu intaasi ku daray in iyaga iyo saaxiibadood ay qorsheynayaan inaysan Al-Shabaab u reebin meel ammaana oo ay gudaha Soomaaliya kaga sugnaadaan halkaasi ay dhuumaalaysi ka helaan. Warsi xaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalka wadajirka ah uu taageerayo taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika iyo dadaalada caalamiga ah ee kor loogu qaadayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Rabshadaha ururada xag jirka ah sida Al-Shabaab oo kaleeto ayaa muddo dheer halis ku ah Mareykanka iyo weliba danihiisa gobolka waa qaaradani Afrika. Dowladda Mareykanku dhowaan waxay sheegtay in 700 oo ka mid ah ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga, kuwaasi oo talabixin iyo tababarro siiya ciidamada uu Mareykanku soo tababaray Soomaaliya ka howlgala in ay ka bixi doonaan. Arrintaas oo maalmo kooban ay naga xigto ayaan loogeyn isbeddelka ka dhalan kara marka loo fiiriyo in uu isbeddelayo 20-ka bishan Janaayo xukunkii iyo taladii waddanka Mareykanka, waxaana laga wareejinayaa madaxweynihii mayaalkaadka ee lagu tilmaamay saqajaanka siyaasadeed. Dad badan oo arrimaha siyaasadda indhendheeya ayaa sheegaya in arrintani ay Soomaaliya mar kale fursad u noqon doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdirizaaq oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka isbeddelka ay ciidamadeedu ku sameynayso uusan wax badan oo isbeddela ku keeni karin howlgalkii gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay sii joogi doonaan kuwo kaleeto oo talooyinka bixin doona. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay keliya ah inaysan howlgal iyagu samayn jirin ay iskaashan jireen ciidamada Soomaaliya oo Mareykanku soo tababaray, balse wasiirka oo xilligan ku sugan waddanka Mareykanka maantana la ballansan qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa doonaya in uu dadaal xoogan ku bixiyo sidii isbeddel loogu samayn lahaa xiriir toosan ay ula yeelan lahaayeen maamulka cusub ee waddanka Mareykanka ee 20-ka Janaayo uu yeelan doono.